بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، فاجعل أمورنا كلها سهلا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها الطلبة والطالبات، أرضي أن وحي النكوس السعني وحي النكوس وحي وحددي الأورنجري فقه الإرث عشر كيدي سدحات بانشوغنا. فقه الإرث ودحالك دحالك فقه دحالك وي عشر كيدي سدحات بانشوغنا درسي كيدي سدحات وحان سوق أظن اللي بدرسي أما لبحي الصدود أو أه فوم تري ووجد كينو أها إسكو حركة فوم فورك يو فوم تري وايو دحالك ما لها أجزام ماله إيو إسكو حرين يا كل جيس قفكنا هدوسن عصابات إيه فروض وصفة عنو باران وفهم تريغا كوچيره فهم فورك إنو وحبادان كفهما وي أدكت درسيقا مركا ساكا انقاضنا إنو عشر كينا سدحالة وحويه أصول المسائل وآه فراها لغا قلو فهم فورك أصول المسائل الأعداد باكوهر إيه الأعداد والعوامل باكوهر إيه لكي واتاسوا حسابه واتيرادا إيه نفسنا يرها كده حيا مركا تاسوا وحار ديك كأذك إيه فهم فورو ما هو دخلك يفقه شغل كله دخلك هو قبل الامر يا فون فورك اصول المسائل تصالح من بعد انتي وحو كتغ هويديس يا ابيس يو حاسكسي يا عرور دلي بعد راه marka dadkaas oo dhana u sameeyso masala jaamica wax leeyahay hal masala inta u sameeyso masalaas qof walba inuu ka helo xisadiis hooyo waxay qaadato wad soo baratay aabo wuxuu qaato wad soo baratay xaas wuxuu qaato fontri ku soo baratay een caruurtu waxay wad soo baratay marka waxa la soo sameeyay kulligood hal masalo masalada loo sameeyay ayaa waxa loo yaqaan usul al masail masala usame marka masala usameyso masalaas qof walba waa inuu ka helaa xisadiisi oo nadiifa oo aan jajab iyo kasri minna gelin waxayna marka hor dhac uga dhigayna intaynaan gaarin أصول المسائل أنت نجارين بين الأعداد والعوامل وحكسوا قادنا إن هذا سيدا ده بتروينك بدون كلا استعمال العلاقات كده حي العلاقات بين الأعداد ترسي كستا ترك كستا ودون ده لقى استعماله أفرت على كده بيها ميز لبط رأو كستا ودون كلا استعمال أفرت على كده ميز التماثل ومعناها لقى التشابه بين العددين سيدا صدح صدح شن شن أفر أفر وتماثل لح لح لبات ترسيني لبات ترسيو تماثله اسكو مدة كلمة التماثل بمعنى تشابه اسكو نوعة أما التباين وحلي هذا تباين ولبات ترسيو ما إلا اسكي سو قليل معناه هو عوية تماثل عدم وجود قاسم مشترك بينهما ترسي ولا قيب سمائية وحكا لحاية يا لفسانة يا رأي وذا كان من مجو سيدا صدح يا أفر صدح يا أفر ما إلا اسكو مي ماذا هذا قاسي مشترك بماله وفصان يرى بماله وح كده حياة أصل بمتشو صدحنا صدح مبوق بسنتا أفرنا لبو هي أفر مبوق بسنتا توافق توافق وح ويا وح يشري على بعض عن ترسي يقول شغل سكوما لكن وح لبو ورق بسمة يشري وجود قاسي مشترك بين العددين سيد أربعة هي ستة أما لح هي أفر لح هي أفر يقول بالذات وح سخسية معها لكن وحاجة ترى الشيء لا بد ورقة بسمة والله بو واقعت تداخل والله بترسي أو كستو كيرو كان وين رقة بسمة وجود أن يكون أحد العددين هو القاس هذا صدح يلي هو إيه صدح ذو لحد رقة بس لحد صدح ذو رقة بسمة تها مك قاس مشترك باكرة مك أنت أصوينا وردع مثلاً كصوص عينه كل سيدونا وحد ركرتها إن إستويشة كل مان قف مسألة دي سوء باهنتهاي أربعة يوقف مسألة دي سوء باهنتهاي ستة أفر يليح بأباهن ماشا تسألان زوج باتشوغة حاس كيس عروب بيكا تكتاي أفر باحس دي سوء كبحيسا أب باتشوغة أما هويو ستة كبحيسا الليح بيكا بحيسا سيبا إن مركب وشي سينينا قف مسألة دي سوء أربعة كبحيسا والربع له يوقف مسألة دي سوء ستة كبحيسا ويسودس له سوء وشي سينينا فاسا بحلو يغانا أصول المسائل وارتان قارن دون إن شاء الله وحنا أبا هي عشرة كسفي عن هذا الله صعطه وسفي عن اهتمام كريان يدار أسيسه
markaas aan isugu gudbayna 10 kii baan hadduu isugu gudbayna taas oo raacbay ahayd waxa weeye oo aynu ka bilaabayna aslul mas'ala aslul mas'ala qeexitaankeedu wuxuu noqonayaa asqar adad li asfami tarika bihayfu yumkin li kulli sinfin min alwarithin akhdhu nasibihi minhu bidun kasr wa tirsiga ugu yar meesha ugu yar adadka ugu yar oo xoolahi meedkaanu ka tagay lagayn karo si qof walba oo dadka meesha jooga ah uga helo xisadi asagu lahaa asagoo aan jajab gelin asqar adad meesha ugu hooseysa ha masalooyinka dhowr jir bay guuri karaan adoo 6 ka saari kara 12 ka saari miis adoo 12 ka saari kara 14 ka saari miis adoo 14 ka saari kara 36 ka saari miis asqar adad fursiga marka ay aan tusaale garan tahay doonta asqar adad waa tirsiga ugu yar meesha ugu yar ama ugu hooseysa oo la geyn karo asumi tarika asum waa xoolahi ninkan ka tagay baa waxa loo yaqaanaas dadka ay qaybsanaya qof walba qorigiisa sahmi leeyahay 6-7 qof meeshan fadhida qof walba qofka intay buu inuu dhaxlo qof walba wadada uu ugu soo aroray sahmi leeyahay xoolo uu ka sameeyo shaqo rajaynayo meerka waa tirsiga ugu yar oo la isugu keenay karo si haamti ama dadkii waxay rabeen oo qof walbana uu ka heli karo nasiibkii iyo xaqi asagu lahaa asagoon wax ka jaba gelin kayfiyadu tahdiid aslam sala see loo sameeyaa see loo sameeyaa inta badan waxaa loo sameyn karaa qofka hadii ahlu farad meesha joogan baa la sameyn karaa hadii casaba meesha joogto aslam sala lama sameeyo yakuunu tahdiid aslam mas'alati kataali qaabkan soo socda ayaa loo sameyn karaa buu kulli waxaa kamid ah qaabka loo sameyn karo dadka wax dhaxalaya ee meesha jooga haddii uu ku jiro saaxiibo fard waahid hal qof oo ahlu farad ku jira hal qof inta kale waa casab hal qof oo ahlu farad ku jira xisada asagu leeyahay baa mas'alada lagu dhisaya ha idha kana bayna alwarathati saahibu fard waahid faqat hal qof oo ahlu farad ku jira yakumu maqamul kasri li fard mas'alada asalkeeda iyo kasriga iyo xoolaha qaybtooda meesha laga bilaabaya waa faradkiisa waa asl mas'al tusale wuxuu yiri nin baa dhintay ama haweenay baa dhimatay waxay ka tagtay haweentaasu waxay ka tagtay zawjkeedii ninkeedii zawjuha iyo ibnun laha cunugeedu dhashay zawj xoolaha wuxuu ka qaadanayaa rubuc afar meelood oo meel buu qaadanayaa cunugaana waa casabo u fiirso ninkaanu waa ahlu farad waa zawjkeedii weeye xoolaha rubuc buu leeyahay inuu rubuc qaato waxaa sababoo casharkeena hore weeyaan waxaa asal u ah cunugaan baa asal u ah haddaan cunugaanu joogin xoolahan isbu qaadan laha waayo zawjku zawjadiisu waxay ka tagtay wuxuu ka qaataa rubuc buu ka qaataa haddii zawjadu ka tagtay qofka dhinta hadduu ka tegayo zawjadiisa awlaad iyo farac waarif hadduu ka tegay cunugaana marka sabab u ah inuu ninkaanu halkaa taga wey oo waxa ka liyaada uu rubuc qaato wey su-aasha marka isweydiinta madan baa waxay tahay cunugaanu asagu waa casabo ahlu farad maaha see la yeelaya marka xoli see lahay waddo kale ba mermays xalku waxa weeye xoolaha gebigoodaba afar u qeyb afar madax oo islaa ka dhig hal madax oo ka mida waxaad siisaa zawjka maxaa kuu soo haray saddexda madax oo soo hartay cunugaa la tegay leanno horay baynu onir u fiirsayaa idaa kaana bayna alwarathati saaxibu fardin waaxidin faqad hadduu hal qof ahlu farad ku jiro yakuun maqaamul kasri lifardi asaga meesha masaladiisu ka baxdo baa xoolaha lagu dhisay marka day aslul mas'alati waa arbaca sababtoo ah waxaa jooga hal qof oo ahlu farada hal qof oo ahlu farada jooga ka dhib male casabadu waxa ma dhibto masalada looma dhiso wixii jooga hadba ay wax qaata wey wakaas marka alxal marka xalkii la gaaro lisawji fiiha rubuc sawjku sidiisa buu wuxuu leeyahy afar meeloodow meel buu leeyahy rubuc buu leeyahy afar meeloodow meel buu leeyahy sawj xoolahaas islaantiisuu ka tagtay wuxuu ku leeyahay afar meeloodow meel buu ku leeyahy waa garta walilbaaqii inta soo hartayna yaa leh ibnigaa iska walilibni albaaqi lianu casab soo urud marka day fa aslu lmas'alati aslu lmas'alati marka wuxuu lamid yahay arbaca afar meeloodow meel buu lamid yahy wahuwa maqaam alkas almadkuur waama meesha keliya wax ka bilaabano asl masalo ka bilaabato tusaalahaas intaa ku jooji tusaale kale oo asaguna aan ka agfogayn ka laftiisa
nin baa dhintay wuxuu ka tegay xaaskiisii zawjadiisii buu ka tegay iyo caruurtiisii zawjatu zawjadiisii buu ka tegay iyo caruurtiisii oo tusaale ahaan waxa weeye thalaathu baniin xaaskiisii iyo saddex ilmood saddex wiilo asagu dhalay buu ka tegay hadday doonaan gabdhaha ku jiri marba haddii meesha wiil joogo gabadhu wiilashay lamid tahdo qayba male waatay dhushala ka soo lacasabay noqonaysaa xoolaha xaaskiisu waxay ku leedahay sideed meeloodow meel bay ku leedahay laana caruur bay tuug caruurtan kuu soo hartay wiilashaan kuu soo harina waa casab waxaan taagannahay idaa kaana bayna alwarathati saaxibu fardin faqad baan taagay hal ahlu fardaa joogo hay maanta wax ahlu farda waxaa jooga sawjadaa joog sawjada ayaa joogta sawjada xoolaha waxay leedahay sideed meeloodow meel bay leedahay caruurtan soo hartay oo saddexdan wiilna waa casabo casabana mas'alo looma dhiso casaba sideedaba wixii soo haray bay qaybsadaa masale iyo xululaha loo raadiyay iyagu male waa gartay asal marka maxaa ah waxaynu nidhi yakuunu maqaamu lkasri lifardi qofka ahlu faradkaah oo jooga waxa asagu qaato meesha ay ka baxaan baynu aslumkala dhigayn yakuunu maqaamu lkasri lifardihi aslu mas'alo iyo masala jaamica iyo meesha laga duulayo waxaynu ka dhigaynaa qofkan ahlu faradkaah ee jooga xisadiisu meeshay ka baxdo hooyo xoolaha sideed meeloodow meel bay leed sideed meeloodow meelna waxay ka baxdaa tamaaniya sideed bay ka baxdaa aslu lmas'alati marka maxaan ka dhiganayaa sideed baan ka dhiganaya aslu mas'alati waa tamaani waagat maamada tan waxaan ka siinaynaa sideed meeloodka hal baan ka siinayna caruurta iyadu dhashay maxaa kuu soo haray toddobada soo hartayna kuwaana waxay ku qaadanayaan saddexan wiilba waxay ku qaadanayaan casab baasaata soo maha waayo muxuu ku yidhi xalku waxa weeye in qofka ahlu faradka meesha joogo asaga masala loo dhiso tu kale oo saddexaad oo waataan kaga tegayna w waxaan rabnaa inaad fahanto hadduu meesha joogo hal qof oo ahlu farad ah meesha faradkiisu ka baxo ayaa aslu mas'ala waa qabta nin baa dhintay wuxuu ka tegay ummu iyo abnaa'uhu hooyadiis iyo caruurtiisii buu ka tegay caruurtaanu gabdho keliya maahane wiilal baa ku jira hay caruurtiisii iyo hooyadiis buu ka tegay casharadeenna hore waxaan ku soo baranay hooyo laba jeeray wax dhaxashaa mar waxay wax ku dhaxashaa thuluth marna waxay wax ku dhaxashaa sudus markii meydka ay hooyada iyadu u ahaydo wiilkeediya ama gabadheedii o caruur ka tagto waxay dhaxlaysaa hooyo qaadanaysaa sudus caruurtaana waa casabo waa gartay hooyo sudus baan siinay caruurtaana waxaynu ka dhignay casabo caynkaas casabo u taagay caruurtaana waa casabo saa ku daa waxa ahlu farad ayaa jooga hooyaa joogta wax kaloo masalo loo dhismaya meesha jooga may aslu masaladii marka soo qaada aslu masalada waxaad ka dhigataasi hooyada halkasi waxaa kuu soo haray maxay shan baa kuu soo hartay caruurtaasaa qashinka ka dhaqan jira waa casabo weeyaan mushkilad marka taas marka intaas nooga filan waa gartay waxa inoo ku xiga waan arki doonaa haddii ay ka badan yihiin dadka ahlu faradka ahee meesha jooga xabar hadday ka badan yihiin fama lxal aslu masalati arbaca weeye huwa maqaamu lkasri almadkuur marka usuul lmasaa'il inoo ku jirna casharkeennii koowaad oo laga casharkeennii af saddexaad baan u jeedaa oo ahaa usuul almasaa'il halkaas ayay inoo ku dhammaaday insha allahu tacala waxaa inoo ku xigi doonaa casharka afraad oo isaguna ka hadli doonaa ilahay idankiis isla usuul lmasaa'il oo aan u gudbi doonno haddii wax hal mid ka badan oo ahlu faradu meesha ay joogaan wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh